بسم الله الرحمن الرحيم ومركل إيو برنامج دي أيرو تي في كبير جرا ما تو أركو هالينو يبقى تيجي جيس كأفريقيا حال هذا دق دقة أو كوي ميت إيه قبل كأوضل إن وها مرتي جوا فيصل برونة أو أكوري سودو أو فيصل سودو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبنا السلام يا داود داش قدرت له كحيران أيرو تي في ودوه إن waxaa jira baheen arimo degdeg ah ayaa maanta soo cusboonaada ka soo cusboonaada ee gobolka awdal iyo nawaahiga nawaahigiisa ee waxa ka dhacay magaalada oo bare ee dilba ka dhacay bal inoo faafay dilkaas iyo wuxuu ku saabsan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wararka degdeg ah ee dabcan inuu kaga hadlayno nawaahiga oo bare gobolka awdal iyo jabuuti hadaan ku hormaro dhacdada maanta ka dhacday degmada oo bare ودعاد رنتي أرجع حلا أباريه طبعاً كي يبركس وإحنا ما مانتها أيا لبرنا اللي يراها أو رنا أو برا أو يمكن واحد برشيد لما يستي أيا يعني يحب قشة أوتها يعني مجال هذا بور ما هلو ده أو برا يبور ما نقول لهم مجاله وش سالم ودرس كي يتجنا يدرس إيه لا يهين صور نقشة ده دي أي كل صور نقدين مجال هذا أو برا أيا سيد النلوش شيء يور بعنتو أي نلوش شيء يسوق wiilashu gaariga ay saarnaayeen meel loo yaqaan meesha la yiraahdo keelaga keelaga waa checkpointiga ama waa controlka laga soo galo magaalada oo bare ayaa waxa la leeyahay gaariga ay saarnaayeen waxa uu u maray meeshii loogu talagalay in dadka lagu baaro ma ahane meel kale ayuu maray waa la leeyahay dabadeedna askarti meesha joogtay runtii askarta liib booliska la yiraahdo ama ilaaliyo xadka ilaasha waa askar inta badan aan loo tababarin qiimaha uu qofka muwaadinka ah uu leeyahay marar badan oo horena way dhacday in dad badan oo muwaadiniin ah ama dhallinyaro ama haween ama dad maxasa ay laayeen way dhacday marka waxaa leeyahay gaarigii ayaa markii uu ka weecday halkii waddadii ay loogu talagalay inay ku baaraan ayay xabad huliyeen xabaddii marka labada dhallinyarada ah ayay ku dhacday waa la leeyahay sida warka kale aan helaynana waxaa naloo sheegayaa si bareer ah wiilashan inay ku qaylinayeen maadaama uu gobolka degmada oo bare iyo nawaaxigeeda caburin baa ka jirta ciidamo badan baa la keenay oon ka hadli doono dhallinyaradan markaa dhallinyaro marka horeba ka yara caraysnaa caburinta yacni maamulka jigjiga uu ka soo diray askarta ee degmada lagu qasbayo iyagoo ka caraysan ayaa qaar waxay leeyihiin dhallinyaradu erayo lidku ah yacni maamulka hardhaco oo wax noocaasa ayay ku qayliyeen marka dee maamulka hardhaco yacni waa maamulkii iyaga maamulayay canshuurtooda maamulka ku ahaa yacni ma ahayn in xabad loogu jawaabo marka waxaa leeyahay askartii si bareer ayay labadan inan u beegsadeen ay u joogteen waa gartay askartu ma askarta federaalka amise askarta gobolka dabcan meesha inta badan waxaa joogo askaro fara badan kuwa federaal iyo kuwa gobolkaba way joogaan laakiin khaasatan askar gaar ah oo gaar loo tababaray oo xadadka joogaa jira oo dowladda federaalkan ay og tahay dowladda deegaankan ay ogsoon tahay marka laakiin iminka kuwa dareeska ay wateen ma warbixintuna maysan siin inkastoo ay saldhigga booliska markiiba labada dhalinyaro meydkooda la qaaday oo in muddo aba loo diidana xataa dadkooga inay meydkooga qaataan waxyaabaha ka soo baxana kulli waan ka hadli doono insha allah insha allah waxaa jira dhacdooyin badan oo cusub oo alaaba ka soo baxo geeska africa gaar ahaan waqooyiga soomaaliya ilaa iyo jabuuti waxaa kaloo maanta cusub war cusub naga soo gaaray isku day inqilaab inuu ka dhacay jabuuti magaalada caasimadda jabuuti bal arrintaana wax ka leh intaan jabuuti maxamed ugu gelin waxaan rabaa warbixinta inaan sagaacsado dadkana aan u iftiimiyo xaaladda ka jirta deegaankaas oo bare inaan raacsado awbare iyo meesha wax ka dhaceen xarunta dowlad deegaanka ee jigjiga waxay u jirtaa 70 kilomitr dhul aada uga fog ma aha 70 kilomitr iyo jigjiga iyo meeshaasi waxaa yaalla 7 keelaan ama 7 checkpoint ama 7 control yacnii waa wax aada u badan yacnii jigjiga iyo awbare inay waxay ahayd mid jigjiga keelaaga jigjiga inuu ku xiga keelaaga awbare ahayd 7 checkpointi baa yaalla waxaa joogo 7 ciidan oo kala gedisan oo runtii oo jooga deegaanka awbare iyo nawaaxiga ayaa jooga gobolkaasi ama degmada awbare waxay ka mid tahay meelaha wax soo saarka dalagga beeraha
ugu badan laga soo gooyo waa meesha cashuurta ugu badan ee dowlad deegaanka ka hesho haddii noqoto horumarin markay noqoto degmada u barreeya inta ay xukunto waa meelaha ugu badan ee wax soo saarka dalaga beeraha wax soo saarka yacni human resourceka ama dee bini aadanka dadka macalimiinta ka ah deegaanka soomaalida oo dhan iyo oromiya iyo meel walba meesha ay ka soo baxaan weeyaan marka dadka deegaanka iyagoo marka horeba ka cabanayay ciidamadan faraha badan ee gobolka deegaankooga la keenay ayaa haddana arrintani maanta ugu soo biirtay marka waxay noqonaysaa ama laga baqanayaa inuu kacduun dadweyne bilowdo shacabka deegaankana waxay aada uga cabanayaan madaxweyne mustafe maxamuud ama mustafe cagjar sida loo yaqaano inuu tan iyo maalinta uu yimid uu il gaar ah ama si gaara u cadaadinayo ayay shacabka ka cabanayeen marka tan haddii maanta dhacdo maalintii uu yimidna waxaa dhacday maalmo kadib deegaan la yihaahda xajiin ayaa waxaa lagu dilay tiro 5 qof ka badan oo beeraley oo dalaga beerahooga ayaga ku mashquulsan inta la yimid ayaa xabad la mariyay kal afaraad bay kal saddexaad bay dhacday arrimahan markay isbiirsadaan dowladnimadu dhib bay ku tahay darisnimada dhib bay ku tahay yacnii dadkii deegaanka degan inay noloshooda iyo horumarkooga ay higsadaan ama ay ka shaqeeyaan dhib bay ku tahay markaa waxay dadka xasuusinaysaa nidaamkii dergiga ee dhulkeenna ka dhigay gelgelin yacnii dergigii xilligiisii dhulkeenna looma ogoleyn caafimaadka waxbarashada horumar looma ogoleyn waxaa jiray un ciidan baa jooga yacnii qofka soomaaliga ah ama deegaanka degan waxa loola jiray shirtam yacnii macawis leh waa la dilayay qofka soomaaliga markaa arrintii noocaas ahayd ayay imika dadka waxay dib u xasuusinaysaa haddii dhallinyartii ama ubixiisaa loo laynayo dadkii beeraha qodanaya la laynayo yacnii inay dadkii nacaan marka dambe dowladnimada oo dowladnimada meesha uu ka soo baxo mucaarad yacnii si kale ama dee aragti kale leh taasa horta iyadana meesha ku jirto u baahan in bulshada loo iftiimiyo waaye arrinta ma waxay ku qodsantaa maamulka sare dhinaca jigjiga mise waxaa laisleeyay waa arrin si kalis u dhacday horta dee wax walba oo dhaca hadda arrinta dhacday waa arrin dee dad baa la laayay laakiin in dadkan la laayo ma aha wax nagu cusub saa hore u sheegay oo dee meelo badan bay ka dhacday laakiin maamulka sare ee madaxweyne mustafa yacnii si gooni ah ayay bulshada uga cabanayaan cabashadaasi marka mid hoos loo eega maano ilaa iyo ugaaska ayaa kala hadlay in dadku ay yihiin cashuur bixiyaal yacnii gobolkan faafan ee degmada awbara ay ka tirsan tahay ilaa 1,300,000 oo qof baa ku nool 700,000 dad ka badan ayay dadka awbara iyo lafaciisi iyo dar wanaaje iyo ilaa iyo dambal ilaa iyo wajaale ilaa iyo gobyar iyo xergeed jaaro ilaa iyo meeise dadka dhulka yaal ilaa jaaro wadad aada tiro badan wadad wax soo saar leh wadad yacnii wax gashaday dowladnimada ma garatay marka cabashadu way jirtaa dowladduna laakiin way ka dhaga adeegaysaa laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa dadkani waraaba halkii loo eriyay waa u bannaan baa layidhi waxaa laga yaabaa inay tashadaan oo maamulkan gebigiisaba ka tashadaan waa arrin cusub kolley wixii faahfaahinna waa dhala xidhiiri doonaa war baa u gaajo kulan waxaan rabnaa inaan tagno xagga iyo jabuuti maanta waxaa laysku dayey in nidaamka jabuuti ka jira ee guunka ee muddada ismaaciil cumgi la soo waday laysku dayo in la ciqilaabo maxaa arrintaas ka oran lahayd waxa faafaahina maxaa warkaysa horta sida qaalibka ah jabuuti baryahanba arrinteeda waa lasoo sitay yacnii biyo sare tegay waa la sugayaa bay yidhahda soomaalida haddana waxaa jirta maadaama waddanka uu yaa waddan nin keligii talisa uu taliyo waxyaabaha xogta dhabta ah inta badan lama helo laakiin xogaha lasoo dusiyey aanu helayna waxaa ka mid ah isku dayga in daweydba uu socday sidaan la socono ismaaciil cumar geelle baryahan xanuuno fara badan oo ula daalaadhacayaa jira oo u saamixila inuu sidii hore u ahaado nin wax walba og waxaa jira xogo been ah oo lagu maaweeliyo oo lagu sasabo yaa jira waxyaaba waxaa jira qofka markuu gaboobo oo da-da noqdo yacnii filimaan loo shidaa waddanka inuu barwaaqan yahay dadka inay jecel yihiin weli waa loo heesaa laakiin waddanka intiisa badan gacantiisu kuma jiro waxaa jira markaa nin ka mid ahaa ragga uu aadka ugu kalsoonaa oo taliyaha ciidanka booliska ahaa raggii maalin dhexdaas hargeysa tegay dabaaldegii hargeysa raacay ka mid ahaa ayaa waxaa laga fariisiyey shaqadii in shaqada laga fariisiyo ma aha wax sahlan waa wax aada u weyn yacnii nin xilkaa hayay xogtaa hayay in shaqada laga fariisiyo la yidhaha gurigaa kama soo bixi karaysid ayaa horta taasi ayaa dhacday labo guriga in qofka lagu xiro jabuuti kuma cusbo jabuuti saraakiil badan oo nooc walba leh
ayaa waxaa la sameeyaa inta shaqada laga fariisiyo oo guryaha la fariisiyo ayaa waxaa la jira waxyaabo dadkaasi la siiyo oo cuntada loogu daro ama jaadka dabadeedna waa la sumeeyaa. Sun degdega maaha, waa sun soo raagta lix bilood, qaar baa sanad iyo bar ku dhinta, qaar baa waxay noqdaan sacsac, yacnii doqomoobaan, yacnii waxay noqonayaan qof aan yacnii xanta laga qarsanayn ayay qaarkood noqdaan. Haddaba waxay ku xiran tahay waxa loo qooshay ayay ku xiran tahay. Taasi markaa waxaa dhici karta in ninkaana uu ku biiro waddada hore u maro, yani Talyaan Maxamed Jaamac. Waxaa jira oo kale wasiirka dhaqaalahayaha ama maaliyadda, annaga Soomaaliya waxaan dhihinaa maaliyadda, ninka dhaqaalaha haya ayaa isna shaqadii laga fariisiyey. Waxaa naloo sheegayaa oonan hubin iminka dad xildhibaanaal inay jiraan. Marka arrimahaas markay aada isu geyso, waddankana uu yahay waddan la caburinayo dadkiisa, kaligitalis uu yahay, haddii marka ay talada noocaa bilaabato, afgembi waa uu ku soo xigaa. Waxaa kaloo meesha ku jira ninkan markii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska, marka laga qaaday jagada shaqada ee la fariisiyey, isla markiiba nin ay isku jifan yihiin madaxweynaha ayaa loo magacaabay. Hadda marka waxaan oran karnaa talada guud ee dalka Jabuuti marka laga hadlayo, waxaa dhammaan gacanta ku hayo jifada madaxweynaha oo beesha Mamasala. Marka laga reebo hal nin oo canfara ah oo isaguna uu beesha Ciise Dhaleen, marka laga reebo guud ahaan taliyaasha oo dhan ama cir ama bad ama dhul ama dabagal ama ha noqoto sirdoon ama ha noqoto madaxtooyada, hal jili bay noqdeen. Astaamahaasna waa astaamaha lagu garto burburka dowladnimo. Qaran markuu dumayo waxaa lagu gartaa cabsi fara badan oo madaxdu ay ka qaadaan shacabkii iyo madaxdii ay aamineen. Marka arrimo noocaasa ayaa isdul hoganaya, laakiin dhowaan ilaa iyo caawi iyo berri waxaa la filayaa in waxyaabo waxaan ka badan ay soo baxaan. Lacala hadduu inqilaab dhaco, meesha afgembi ka dhaco, maxaa diyaar u ah mucaaradka oo kale? Wixii ku bedeli lahaayeen ma diyaar baa? Ma jiraa mucaarad adag oo arrinta wax ka qaban karo ama waddanka la wareegi karo? Arrinta bal wax nooga sheegay dala socota. Haddaan ku horeeyo, maxaa u diyaarsan shacabka Jabuuti? Laba arrimood oo kala qaadi karaa. Midi waxaa weeyaan mucaaradka muxuu diyaariyey Ismaaciil kadib, ilaa Ismaaciil iminka maxay ugu talagaleen Ismaaciil kadib ayaan mid oran karnaa. Midna waxaan oran karnaa shacabkan markii horeba dulmanaa ee reer Jabuuti yay aaminayaan oo ku aaminayaan inay hogaamiyaan, labadaas oo kala qaadaya. Tan mucaaradka dee af joogato looma adeego, mucaaradka iyagu inay ka jawaabaan arrintan oo ay ka jawaabaan oo shacabkooga ay u nuglaadaan oo shacabkooga ay niyadda u dhisaan oo shacabkooga ay u sheegaan inay barwaaqo cagaha la geli doonaan, horta mucaaradka looga baahanyahay. Aniguna maanan arag mucaarad yacni sida runtii ugu niyad qaboojinaya shacabka, maanan arag. Waxaa dhici karto Ismaaciil hadduu meesha ka baxo in Ismaaciilba loo ooyaa dhici karto, oliyaada alla ilaah Ismaaciil baaba la qaatay ayaa dhici karta. Waxaa jira shakhsiyaad qaab qabiliya u abaabulan oo reernimo aaminsan oo sugaya Ismaaciil kadib inay reernimo ku qabsadaan jamhuuriyadda Jabuutina ay sidaa ku baabi'iyaan ayaa jira, laakiin kuwa waxaan rajaynaynaa inay shacabka iska qaban doonaan. Tan shacabkay noqotay, shacabka Jabuuti waxaa ku dhacay hawtulhamag bay noqdeen, yacnii meel allaala meela u socdaan ma garanayaan. 40 sano madax laga garaacayay, dhaqaalaha laga curyaamiyey, aragtida laga curyaamiyey, siyaasadda laga curyaamiyey, iyaga dhan waxay noqdeen marka dad yacnii geliilyoonaya oo qofka saa loo taabto wuu boodayaa, baqdin waa la baqdin geliyey. Marka shacabku markay heerkaas marayaan waxay u baahan yihiin dad u naxariista oo kam aanan ahayn dadka meesha jooga, qof dibadda ka ah oo naxariis leh oo shacabka dhibaatadooda og oo u turaya ayay u baahan yihiin. Waa gartay haddii ay Jabuuti arrinta ku imaato dee buuqii dagaal wax uu ka dhaco uu qax yimaado, dee waxay noqonaysaa meelaha loo qaxi doono inay noqoto dhinaca awdal ama dhinaca Itoobiya, bal arrimahana wax ka dhexjay sidee analyse marka lagu sameeyo, sidee u dhici kartaa arrimahaas oo kale, ama meelay gaari karaan dadka shacabka si ama tabartooda dad tabar daran miya macnaha mise dad loo soo gudbo ama dad meeshooda joogi karo? Ileen Jabuuti waxaa degan awoodo fara badan baa degan oo adduunka ah, caalamka ah, taa laftigeeda ma dhici kartaa inay u diidaan inuu meesha burbur ka dhaco? Ifafaalaha marka la eegayo waxaynu kafada saarnaa ama miisaanka laba siyaabood. Midi waxaa weeyaan wadamada reer galbeedka ee degan iyo China iyo degan wadanka sidee u arkaan waxa meesha ka soo socda, iyo
garashada iyo aragtida soomaaliyeysan markaan ku egna ama afrikaanaysan way kala duwan tahay. Qofka afrikaanka ama aragtida soomaaliyeysan way u fududda waddanka inuu burburo, hadduu waddankaa burburana yani dhinaca Eritrea oo aynan calaaqaad fiican lahayn ayaa ka jira, dhinacana Ethiopia sal ku hayso, dhinacana awdo saas sheegtay. Ma rajaynayno inuu Jibuuti burburto, waayo burburka Jibuuti wuxuu dhibaato ku noqonayaa jiritaanka geeska Afrika oo iminka la daalaa dhacaya dhibaatooyin, taa ma rajaynayno. Laakiin haddii ay dhici weydo la waayo garasho iyo caqli aan Soomaali ahayn, haddii la helo waddanka wuu badbaadayaa. Tusaale ahaan waddanka Maraykanka hadda meesha degan, Faransiiska, Jarmal baa degan, Jabaan baa degan, China degan, Koofiyad yartaa degan, dadkaasoo dhan waxaa dhici karta inay danahooga ka dhex arkaan inay Jabuuti san sii ahaato oo laakiin Ismaaciil meesha laga gurdiyo laga saaro. Marka hadday noqoto taada haddaa kusoo noqdo, hadday awdal usoo qaxaan oo kale qax tuu dhaco, dee waxa weye lama horaan waa cows jiilaal. Dadka awdal degan dee haddaan afka ku lufto gada Buursi, haddii markii koowaad ay soo qaxeen maaha, ilaa lixdankii ayaa lasoo qaxinayay oo gobolka awdal lagu soo qaxinayay. Dee waraaba halkii loo eriyay oo banaantii haddaay weeyaane, dee ninna wuxuu u qaxi dhinaca Ethiopia oo dee deegaankiisa waa Ethiopia iyo dir dhaweyna waaxigiisa, ninna dee gobolkiisa awdal buu kusoo wala kala qaxi. Laakiin waxaa jira qowmiyado kaloo sida Canfar, Canfarna deegaan bay leedahay ballaaran oo jalka Jibuuti ah, Ethiopia deegaan ku leedahay, Eritrea deegaan ku leedahay, carab baa jirta, yaa carabtaasina halka u dabacsan bay la qaxay. Laakiin ma rajaynayno Jibuuti inuu qax ka dhaco insha allah. Waa garta waxaan u rajaynaynaa inay saa iyo nabad kusii joogaan. Waxaan imanaynaa halka iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa dhibaato iyo mashaakil ku haya siyaasado fadhiid ah oo aan meel loogu socon. Marka la eego gobolka Awdal, dhinacna waa dhinaca wuxuu ka saaran yahay Jabuuti, dhinaca Ethiopia ka saaran yahay, dhinacna dee waa Soomaaliland. Bal waxaa noogu rataa siyaasadan maxaa fadhiid ka dhigay oonan horumar iyo waxyaabo macnaha wax cusub meesha ugu imaan lahayn. Siyaasada fadhiidka ah waxbaa dihiday ama waxbaa dhalay iskama iman. Taariikhiyan baa u habboon in sheega lagu qeexo wax sidaa ka dhigay. 182 sano ayaa laga joogaa ummadda Arliya oo guud ahaan ama gada Buursi xilliga uu burburka ku nacay, burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale, burbur hoggaan ayaa ku nacay, taasoo ahayd tantoomo ama warma uu la helay gumaystaha. Gumaystaha dhibaatadii uu ummaddan gaarsiiyey oo waqti dheer naga qaadanayso yaa laba kelmadood soo qaadanaya. Gumaysigu saddex arrimood buu kala dagaalamay ummadda Arliya ama gada Buursi. Wuu kala dagaalamay siyaasadda oo lagala dagaalamo waxay kharka u saaran tahay inaad matalaad weydo qof ahaan aadan u jirin. Laba, wuxuu kala dagaalamay dhaqaalaha geeska Afrika, dadka maamula ama tujaarta gadgada Buursiya ahayn, kuwaana waxaa hawada laga saaray sababtoo ah ninka kunka neef ee geela ah, kun awr ninka inta saylax kasoo rartay ilaa harar keenayay, intay Faransiis yimid Jabuuti, inta la dhisay xadiid la samaystay, xadiidkii marasma tareen la keenay, dee awrtii cidna ma raalanayso. Tareenkii baa taagan oo loo yaqaano casajoog iyo maxaa la yihahdaa nooc walba oo kaargoogii baa jooga. Marka waxaa dhacday inay halkaa ku khasaaraan tujaartii gada Buursi oo ay dhaqaal ahaan halkaa ku burburaan. Waxaa kusoo haray dhaqankii, hoggaanka dhaqanka oo ahaa hoggaan solid ah oo adag oo gada Buursigu lahaa ayaa waxaa laisku dayay in laska hor keeno magaalada Boorama. Waxaa laisugu keenay afartameeyadii saddex ugaas oo laba isdhalay iyo mid walaalkooda ayaa Boorum la isku keenay si ummadda loo baabiiyo. Lixdankii markay xorriyadda Soomaalidu qaadanaysay, dadka Arliya calooshooda dibadda taalla, qofka markay calooshiisa dibadda timaado waa in lagu cisho, la tolo, la dhayo, la baxnaaniyo Soomaa. Calooshooda iyagoo sidii u sita ayay gobonimadii iyo dee midnimada ka qayb galeen. Halka noo yar faahfaahin caloosha banaanka taalla. Caloosha banaanka waxay u taallaa magaaladoodii Saylac oo marsadii ugu weyneed geeska Afrika oo caalamka dhan la xiriirisay oo kaargooga waxna import iyo outport lahayd ayaa laga burburiyey. Magaaladii Harar oo ay ku tiirsanaayeen oo ganacsiga iyo culimada ugu badan ee kasoo baxda ee isku xidhnaa ayaa yaa Xabashi qabsatay, wallaba Soomaa. Magaaladii Awbare oo ahayd degmo ka mid a degmooyinka ugu dad badnaa oo galka gada Buursiga ay lahaayeen, oo Saylac iyo Awbare iyo Camuud, Awbuube iyo Awcoofle iyo ilaa iyo
dhulkaa isku xiraysay ayaa iyadana waxaa lagu daray safe area oo xabashi la siiyey. Marka dhulkoodana waa la bixiyey, dekadoodana waa la burburiyey, magaalooyinkii waaweynaa isku xirnaayeenna askaloriska ka soo baxayeenna. waxaa kaloo intaa u sii dheer magaalada Saylac iyo Har jaamacadaha ku yaalla islaamiga iyo jaamacada maadi laga barto Al Azhar oo ku taala dalka Masar ayaa dhabar jebisay oo bilowday in ardayda loo qaado awl ardayda waxaa loo soo diri jiray Central Africa, Mali, Ivory Coast, Senegal, ardayda ka imanayso Saylac iyo waxay iman jireen Har. Markii Al Azhar timid dhabar jebin baa ku dhacday. Marka dadku marka saasay calooshoodu dibadda ugu taalla Soomaaliland marka lagu soo noqday ee waxa lagu yeero Soomaaliland la biqlay, dadka awal diyaarba mabay ahaynba. qof dheela lawsan maalta adiga qof asagoo hurda xabad laga dul riday, macnaha calooshii aan tolnayn, calooshii weli ma tolno, baxnaanin meelan helin. Soomaalidii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ee waddan iyaa waddan yahay baa iyo calanka la wada qaatay, laakiin cidna dib isma weydiin. war ummaddan jogtay ee ilbaxa ahayd ee dhulka intaa la eg deganayd ee Soomaalida yacni maanta Saylac oo jirta iyo Haroro gacanteena ku jirta, dee geeska Afrika iyo adduunka waxaan noqon lahayn meelaha dee looga taliyo. taasa marka waxay keentay iyagoo sidii u dheelalowsan oo weli aanan hambaabirin yaa waxaa lagu dhawaaqay. dadkii marka iyagoo weli dee dhulka gacmaha la dhacaya ayaa laga gaarsiiyey siyaasiyiintii jara baxsanaa ee caalamka la soo cabay ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey ee laislahaa waxbay baxnaaninayaana xooggooda waxay noqon in dhimatay iyo in darka laga dhabaan dhabay, in dibadda loo saaray oo laga eriyaba inay meesha yimaadaan. waxaa soo baxay dad aaminsan in awdal ama dee gobolka ama Soomaalilandba laga leeyahay oo ay marti ku yihiin. dee ninka martida ana waxaa la yidhahdaa warebel, ninkii martida caanihiiba la siiyey, ninkii martida gogol ma loo dhigay baa la yidhahdaa. laakiin ninka martida dee talo iyo arrin lama weydiiyo. tiibaa marka ku dhacday. marka fadhiinnimadii ayaa waxay noqotay in la kala dhaxlo. dabadeedna siyaasi kasta oo isku dayo oo ahan leh inuu awdal ka soo dhex mud yidhaahdo markiiba waxa gam ka siiyo kana ugu dhoweynaa dalkiya. marka ragba isma arkayaan siyaasiga awdal ama arliya, markiiba waxaa cirbaha goynaya mid saaqid ah oo fashilmay oo aan waxna keeni karin kartina lahayn, yaqaano un in la rarto. Cumar Ismaaciil ayaa wuxuu ilaha wariyay, Cumar Ismaaciil siyaasiyiintu wuxuu ku tilmaamay in la raran iyo in rar sugayaal ah. marka qaarna hadday raran yihiin, qaarna marka halka laga dhigo kuwa kala sugaya, taasa marka sabab u ah. waa gartay in beesha arliya ama qoomiyada arliya waxaa ku hagaysa qoomiyada fara badan, waayo arliya keliya problemkan ugu dhacay. waa su-aal aada muhiim u ah dadkuna inay fahmaan. arliya waxba laga urinayaa, ummadda arliya ama ummadda gabdiis waxba laga urinayaa. waxaa laga urinayaa waxyaabo aadamaha milkiyadiisa ay ka muuqato, lahaanshaha, dadnimada, wadaninimada ayaa laga urinayaa. kow, mulkiyadda geeska bulshada arliya iskale, haddii Jabuuti noqoto, haddii dhulkeeda gada Puntland ee maanta jigjiga iyo reserve area loo bixiyey oo wada gada Puntland loo oran jiray, haddii noqon lahayd dhulka shisha ee Buulxaal iyo Cadda iyo Cagabar iyo Geed Deeble iyo Hargeysa iyo Nawaaxigeeda ahaan lahayd dhulkan iyagaa leh. waxaa kaloo dadkan leeyihiin heshiisyadii caalamiga ahaa ee la galay, dadka kale keliya ee heshiisyo caalamiga galay ee maanta dad Baris tagto ama London tagto aad ka soo helayso oo weliba qalin ma ahan suuq iyo far ma ahan, weliba qalin ku saxiixan dadka keliya galay waa ummadda arliya weeye. waa labo, ummadda arliya waxaa kaloo laga urinayaa istaraatiijiyada ay degan yihiin. waa dhul cajaayib ah oo dhinacna bad ah, dhinacna buuraley ah, dhinacna beera ah, dhinacna ban ah, soo garamaysa. taasina waa mid meesha ku jirta. afaraad waxay tahay dad badan oo waxaa jira reer arliya asalkooga ahaa, dad badan oo gada Buursiya ah ayaa jira oo galbeed iyo bariba loo saaray oo ka mid ah kuwa maanta wax dibindaabiyeeya. hadalkayga waad fahantay. waxaa jira xeer la yidhaahdo yakayn, barnaamij baan ka sameeyey. yakaynta waxaa weeya waa ninka awaamiirta saldanada diida, ninka awaamiirta saldanada diida waa la yakayn jiray isaga iyo qoyskiisa iyo caruurtiisa. awrta galbeed u socoto ayaa lagu dari jiray, dee galbeed waxa kaasii xigo waa reer bar qaybna wax loo diri jiray bari. sanadkii haddii 100 qof la yakaynayo inteeba noqonaysa 400 oo sano oo qof oo la yakeeyey. dadkii la saaray waa dadka ugu badan ee dadka googowraca maanta wadooyinka ku googowraca xanaaqibay qabaan, waanu naqaadnaa qabaaladay ku jiraan.
reeradan ayay waxay u noqdeen ugaasiyo, reeray waxay u noqdeen salaadiin, reeray waxay u yihiin maanta siyaasiyiin hogaamiya. Asalkoogu laakiin waa ree Arliya. Arliya marka waxaa la istusay cid kasta oo timaado waxa weelkooda rogi karaa dhaqaale, maskax, garasho, aqoon, cidda keliya rogi karta inay dadkan tahay. Marka waa in xidadada loo siiyo, waa in xidadada loo siiyo. Macnaha waa la isugu tagay gumaysigii, dadkii agaar beelihii agaarka la deganaa, cid walba isugu tagtay. Waa la isugu tagay, laakiin waa la loodin laayaa. Waxaa jirta halku dhegyo badan oo bulshada Ardiya ay leeyihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo haddaad gabayada ama suugaanta ree Arliya dib u eegto, isku daygani iyo dagaalkani ma aha mid hadda un maanta unkaymo maaha. Gumaystaha dogobya ha saaro, laakiin gumaystaha way kasii horeysay. Gumaysigii madoobaa ee cabasiiniyiinta ayaa ugu badnaa waxa abuuray cadaawadda, waxa abuuray brobogandada. Xataa gumaysiga cad tabaha iyo xeelada Arliya loo adeegsaday isagaa u diibay. Marka taasa waxay sababtay in dadkani ay noqdaan dad la beegsado, waayo midda intaa dheere dadku inay fahmaan ay tahay waxa weeyaan reer Arliya ama ummadda Gadabuursi oo ummad kale doonanaysa ama dagaal ku wada ama dilaysa ama eryanaysa weligaa ma arkaysa, iyagoon baa weerar lagu soo yahay. Maxay aaminsan yihiin marka? Waxay aaminsan yihiin ul jiifto ma jabto, maamah la yihaha jirto oo reer Arliya leeyihiin, ul jiifto ma jabto. Usha hadday kala dheer tahay ku joogsato waad jabin kartaa, laakiin usha hadday dhulka taallo dewaad ku joogsana ciidun bay la diisi soma. Ul jiifto ma jabto, Arliyana dhulkan iyagaa u hari doono. Waa gartay dhibaatooyinka ka jira caasimada jigjiga jigjiga ama ay macnaha maamulka uu ku hayo awbare iyo dhibaatada ka jirta Borno uu ku hayo maamulka Soomaaliland, ma wax warshaqaynaya mise waa kala goonin? Xaqiiqdii markaas si u eegno, horta jigjiga lafteeda inaanu fahannaa muhiima. Barnaamijyadeen dan baan kaga hadli doonaa. Jigjiga yaa abuuray? Magaca jigjiga xagoo ka yimid? Dadkan yaa iska lahaa? Dadka jigjiga yaa la waacayo yay ka yihiin Soomaali? Barnaamijyadeen dan baan kaga hadlaynaa. Jigjiga nidaamka ka jira iyo nidaamka hargeysa, marka aan nidaam ka hadlayno waa madaxda, shacabka ma hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa madaxda. Madaxweyne Mustafa Cagjar xiriir aanan qarsoonayn ayuu wuxuu la leeyahay Muuse Biire. Labadoodana waxaa macalin waa Ismaaciil Hormargeed. Haddaba Mustafa maxaa soo geliyay ciyaartan? Mustafa waa nin dhalinyaraa, waa nin leh mustaqbal ifaya, waa nin hadda siyaasadda soo galay oo aan siyaasadda wax badan ka ogeyn. Mustafa maxaa ciyaartan xirwada ama dee wilwilahan la goynayo maxaa soo geliyay? Barnaamijyo badan baan kaga hadlayna sababaha soo geliyay. Marka xiriir waxaa jira, arrintaasi jirta xiriir waxaa jiro, yacni in arrimaha qaar laga wada hadlo, xiriir waxaa jiro diblomaasiyadeed, xiriir waxaa jiro shaqsiyadeed iyo baahi qof walba u gooniya oo uu ka qunsanayo qofka kale ee siyaasiga. Marka arrintaasi waa arrin aan qarsooneyn, anigaa kula hadlayo waan kala hadalnay, waan taleefanka inkastuu iga qabanaynin horena waan oga hadlay waxyaabo badan oo talooyin aan siiyey. Rag badan oo saaxiibiyihiin isku xiran yihiin ayaan isku xilli talo u gudbinay, laakiin taladii ma arko. Mustafa waa nin meel kale looga gacan haadinayo. Waa gartay, waxaanu ku jirnaa gunaanadkii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolka Awdal, waxaa la yidhaahdaa mar walba lagu tilmaamaa wuxuu dhigay gogoshii Soomaaliland lagu sameeyey ayuu dhigay, oo gogol intay dhigeen oo Soomaaliland baa lagu aasaasay. Miya la oran karin Soomaaliland qeyb bay ka yihiin? Haddana cabashadana waa badan tahay, waxyaabo badan bay ka cabdaan. Soomaalilandna ayagaa dhisay arrintaa, bal wax nooga sheegno faahfaahin. Waa hubaal Soomaaliland inay gogosha dhigeen, gogol meel la dhigan la waayey, oo meel walba dee waran iyo lagala hor yimido hooto, oo meel walba gogosha la dhigi lahaa xinjiro dhiiga ha daadsanaa, Berbera, Dulco, Sheer, Hargeysa dhiig baa saa u daadsanaa, meydad baa kale meel walba yaallay oo dangiigsanaa oo la kala aasi waayey. Way dhigeen, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin laba siyaabood baan u kala qaadaynaa. Reer Awdal khiyaana ku dhacday. Khiyaanada ku dhacday kuwa waxa weeye, waxaa gogoshu ay muhiimadeeda ahayd heshiisiin beelaha reer Sheekh Sacad in la heshiisiiyo ayaa gogol, waayo iyagu is aamini waayeen. Maadaama iyagu is aamini waayeen, waxay yidhaahdeen degada Bursi ayaanu aamineynaa, ayaa halkaasaan yacni ku ladaynaa. Arrintani haddaad dib u eegto YouTube-yada iyo odayaashii joogay ee buddhigayaashii, waxay sheegayaan
inay xoogga arrinta ahayd in reeraha la heshiisii siiyo marka la miyirsado oo Soomaalina soo habaabirto oo soo noolaato in lasu yimaado la wada hadli doono. Laakiin waa loo dhex raaciyey iyagoo arkaya dowlad lagu noqday. Dabadeedna dowladnimada lagu noqdaa waxay arkeen iyagoo ka saaqidsan oo banaanka ka taagan. Marka in baa dabacaymadaas ilaa maanta macnaha ma waxaad leedahay heshiisiintii ayaga la heshiisiinayay iyay ka dhigeen inay meesha dowlad lagu sameeyey. Dad badan baa sidaa qaba, waana wax u baahan in la daraasadeeyo oo ma ahayn gogol la dhigay in dowlad Soomaaliya lagu sameeyo meesha. Ilaa maalinka maanta qodobkaasi intaan ka bixin, ilaa maalinka maanta maxamedow meel lagu saxiixay Soomaalilan inay dowlad tahay oo go'day, meel lagu saxiixay ciddii hayso hay noo keento haddaan Ayro TV na ma jirto. Dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ayay ree oodan mudnaanta saareen. Dabadeedna waxaa la yidhi war aanu miyirsano, waayo maalintaasi haddii ay arrintaasi ay ahayd dowladnimo, dee dadku ugu yaraan maanta sida la yahay lama ahaadeen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dad badan waxay aaminsan yihiin gobolkan ciidamada SNM iyo nimankii xabashida oo suhuban oo nin walba dan gooni u leeyahay inay qabsadeen. Dabadeedna si khasab ah oo cagajuglayn ah oo ilaa waxaa jiro qofka garaad kale mararka qaar si dadkaaga u badbaadaan waxyaabo waxaa jira waxyaabo aadan jeclayn laakiin uu waayaha ku gelinayaa jira. Dad badanna waxay leeyihiin odayaashii waxay arkeen caruurtoodii iyo gabanadoodii oo waayo ragga wax soo weeraray, dee dibjiriin iyo dhuljiif iyo moorayaan bay ahaayeen oo nima waxay ahayn dee wax dilayo inay markaa isdaad raaciyaan ayay door bideen. Dad baa sidaa qaba, waana suurtagal mararka qaar haddii lagaa gool roonaado inaadan isbutixin oo aad dee maalintaadi sugato. Nimanka ku daabnaa ee xabashida ah laba ujeeday lahaayeen. Waddanka waxaa joogay ciidamo u dhashay qoomiyadda Cafar iyo ciidamo u dhashay qoomiyadda Oromo oo marti u ahaa reer Awdal, kuwaasi oo dowladda dalkiga ka soo horjeeday. Xabashidu marka ujeeddada u socday waxay dadkaas inay laayaan, wayna laayeen oo barnaamijyo horan kaga sheekeynay. Marka labada arrimood ayay horta isu barkan yihiin iyo waxyaabo badan oo kale oo waxaa jira inaga qarsoon oo arrintan maxay ku dhacday in ay tahay oo ay muhiim tahay odayaashii siyaasiyiintii way nool yihiin in si mug weyn loo waraysto kuwii soo duulay iyo kuwii lagu soo duulayba in si mug weyn loogu waraysto. Laakiin waxaa jira arrin la dambaabaso. Waxaad maqlaysaa waanu heshiinay, wixii dhacayaan la soo qaadin, wax meel lagu heshiiyey, dilka ilaa maalinka maanta uu socdaa. Macnaha heshiisna ma jiro. Heshiisna ma jiro. Ugu dambeyntii maxaad kula talin lahayd beesha Arliya ama beesha kasoo jeeda gobolka Awdal sidii de ay siyaasada uga mid noqon lahayeen? Maxaa kula talin lahayd? Wallaahi horta dee nin la tumay tala joogtaa baa la yidhi. Ummadda Arliya waa dad cabqariyeena, waa dad wax fahansan, waa dad og wax dhacaya. Laakiin mid baa ka maqan. Midda ka maqan waxa weeyaan qofku waxa uu leeyahay iyo waxa dadka uu la leeyahay waa inay u kala sooran yihiin. Ummaddan gada Gursi waxay aaminsan yihiin wax waliba oo ay leeyihiin in dadka kalena ay la leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Taasina ma arrin xul ma ahan oo waa dad wax xeeriya. Xeerintu waa xishood, waa dad xishood badan. Laakiin maanta xilligan la joogo nin xishoonaya oo walaalnimo doonaya oo ehelnimo iyo jaarnimo iyo abtinimo doonayo geeska Afrika kuma noolaan karo. Geeska Afrika waxaa ku noolaan karo waxaa jira halkudheg ay isticmaalaan nimankan TPLF-ka Tigreega halkudheg isticmaala waxa weeye geeska Afrika waxaad ku noolaan kartaa 60 sano. 60-kaas sano waa inuu degta AK-47 kugu suran yahay ayay aaminsan yihiin. Geeska Afrika marka anigu malihi ummaddan hub haqaad dad hallaayaan malihi. Laakiin waxaan leeyahay war waxa adigu aad leedihiin iyo waxa ummadda kale aad la leedihiin wada leedihiin inaad kala saartaan. Labo, waxaa kaloo jira dad ku saaqiday siyaasadda fashil ah, dad ku saaqiday hoggaankii dhaqanka oo salaadiin sheegtay iyo caaqilo ayaa jira. Labadaasina waa labada ummadda curyaamiyey, waa laba jeebka ku jira dee magaalada Hargeysa. Maalinba shalay odayaashii lahaa Muuse Biixi waa jiigyaca dhulkeenna ma iman kara ee warma hasitay karbad cas bay u dhigeen dila. Waa nimankii lahaa Muuse waa dhagar qaba oo ay dagaalka ku wada galeen idhanka ee Muuse gacanta yani ka dhaawacay. Maxaa keenay isbedelka? Isbedelka waxaa keenayo bulsho la xisaabtamaysaan jirin odayaasha, siyaasiga lalama xisaabtamayo,
أقوياها كان أقونت أنجلينا مال أول كان حمبارسنا وحو كسي اللي تا سياسيا يعني هيريا دقوية كسي تا إيا أضايا المسكين كاهي بنا علوص على القرنين وحا كسي اللي تا كان أقوياها كان إشيغانا بقالة ده الجيسة وحا جوغو كنتونين أو أدونك ضيحة كالسعبي أو دبليو محلي هذا هو لسو شقيه أو يونيرو نيشي لسو شقيه أو وول بانك سو شقيه أو أفريكان ديفلوم بانك سو شقيه أو دايركترا أو ميلو بعرف سو شقيه محمد نيما كاسي وحي كيوه بجلان موصب بحيني أركان مركا وان نصيب دره ومدى كوها بشتة مركا وحان لين نحي لان يرى أيان دوني الله لان يرى عرلية جبوتي صومالي يتوبيا كله waxaa la joogaa 7 kii dhalinyaradu ay la wareegi lahayd hoggaanka way dhamaatay oday iyo siyaasi iyo aqoonyahanka dadka sheegta xilligi wax laga sugeeyay ama wax ama loo yaani loo irkanay ee la lahaa wax u tanaya way dhamaatay inta yaray haday waniga kula ha barnaamijkeeni dadka waxa socda mashruuc in boor maro soo keenaa inta haday markaas loo badbaadiyo oo dadka dib u naaxaanoy u guldhiyaan dib dambe ma taqaan waa in dhalinyaradu ay kaalintooda u soo baxaan oo ay ka baxaan mala awaalka iyo Hargeysa Ahayn Country iyo Djibouti Ba Country iyagu ay noqdaan cidda talada la weydiiyo odaygana uu daba fariisto inankiisa iyo inuu ku adeerku yahay waa mahadsan tahay inta si aan ku soo gurannadeena barnaamijkeena maanta waa anigii iyo Faisal Farano idin leh wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wixii tala iyo tusaale wax nagu soo gudbin kartaan airo tv@gmail.com waad mahadsantihiin والله ما شاء الله يا بتقليه